xubno ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala magaalada Burco iyo sidoo kale laamaha amniga. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabihii ka soo baxay. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waa ku mahadsan tihiin waqtigan fursadda tanana siiseen ina noo fududeysaan hawsha aanu socono annagoo golaha guurtiga sanadkiiba hal mar ayaa labada bari iyo galbeed loo kala diraa guddi xoogaalo noqosho ah xaaladda dalka dhaqan dhaqaale waxbarasho nooc kastay tahayba waxaa safar inoogu yimi oo idala jooga xubno ka tirsan golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland safarkaas oo ah runtii qiimeyn ay ku sameynayeen dhammaan gobollada maaragtay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu iska wareysan doonaa xaaladda gobolka hadday caafimaad tahay hadday nabadgelyo tahay hadday tahay waxbarasho wax kasta oo xaaladda gobolka inaynu iska wareysano oo aynu ka siino warbixin dhammaystiran isuduwo kasta inuu ka warbixiyo wasaaraddiisa waxa uu qabsoomay baahiyaadka jira wixii maaragtay runtii dee loo baahan yahay in warbixin dhammaystiran oo af iyo qoraalba ah inaynu bixinno si maaragtay iyaguna markaa ay isugu dubaritaan oo ay uga soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda maaragtay nololeed mujtamac ee gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay inoo yimaadaan xubnaha golaha guurtida oo ay xubnaha noqdaan xaaladda dhabta ah ee ku noolahay ama aynu ku suganahay. Cabdiraxmaan Roble Cabdillaahi Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco. Maxamed Matan Gabalaax, Horyaal TV, Burco.